الحمد لله رب العالمين نبينا استعين على امور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. تذكر يا سومال لو احنا سومال لا نقول سومال لا نقول سومال لا نقول وداني نقول وداني نقول سنا نقول سنا نقول ان شاء الله تعالى واقول سنينا وابشرا واقول سنينا وابشرا شرعي تومركي عبارة تاغلي وعن هلك الكيري ومر هو رعيلي مركي دير تاغلي يا عبدالك عبارسنا يا كل مية كان بينقرين يا لها دورة شيء الوقت يا كان بينقرين تدكو ضيعا وارمالي انت برواقة يلو ترتوين ما انت تدكا لبدبادين وحن نوكري سيناني تدكا دنينين ما انت فقارا لتشوغا ninkii fag ninkii faraahay ninkii xiniya haya fagaara la jooga dadka reer Soomaaliana waa loo tartamaya ninkii laba beelood ku tartamaya ya ninkii laba qof ku tartamaya ya ninkii tuugo ku tartamaya fagaara la jooga waa inoo fagaara Soomaaliya tartan xalaala waa inoo fagaara Soomaaliya tartan xalaala waan la yeer reer Sanaag waxaan leeyahay waa la tartamaya insha Allah ta'ala وأنا نقول أي سنة ترتنكا وحي نقوى الضاغر وداني وحي نقوى الضاغر إيه نسوء علينا رتيا شعبك وسيدي نسوء علينا هنا وهو قيدين ودادي عرقابو يعني نبارتا شلا يسوي من شرين أو دمركو داب كودو بحين شرين دمركو داب كودو بحين شرين حوالا هلك لك قيبو هاي قيل يا عربالي ما أنت واتاسو مدامان waxaan ka tagay anigu dawladda 2015 2016 hadda u fiirsada waa taas oo wali ma dhamaan mana dhawa waxaan leenahay waa xisbigiidii dhameystiri lahaa miyaan iska leenahay iska ma lihin waxaan hore wadada ugu maray ninkii iska hadlayaa iska hadlo halkaan u yimi Soomaaliland oo dhan baan u maray Maraykan baan u tagay Yurub baan u tagay Carab baan u tagay Afrika aan u maray waxaan doonayay maxaan doonayay maalinta waxaan doonayay dadka reer Soomaa dadka reer Sanaag inay wada helaan inay wado helaan in laamigu soo gaado inay magaalada laami hesho inay magaalo waliba laamigu gaado u fiirsada kaliya ma yahayn haddii xataa uu dhameystirmo laamiga inta sanaa isku xidhaysa caarigaaba iyo burcood miyuu dhammaystiran yahay qorshuhu wuxuu ahaa inuu halkaa badhan ka galo geel dooro ka dhaco uu halkaa ku dhaadhaco meesha la yaahdo waxa weeye badda ku dhaadhacaya laas qoray halkan inuu ka dhaadhaco xiis iyo meer ku dhaadhaco waxaynu doonaynay in dhammaan sanaag iyo Soomaalilandba ay isku xidhmaan in goodaanka sanaa ka baxdo waayahay in dhammaan reer Soomaaliland ay isku xidhmaan maantana maxaynu doonaynaa maantana waxaynu doonaynaa rajada shacabka inaynu soo celinno ee kulmiya joojiyey ee kulmiya joojiyey rajadii shacabku waa maxay dadka reer Soomaaliland oo mid ah oo meel u wada jeeda dadka reer Soomaaliland oo mid oo isku tiirsan ayaynu doonaynaa dadka reer Soomaaliland oo horumarsan baynu doonaynaa dadka reer Soomaaliland oo dhibtii gaadhay ka soo kabtaynu doonaynaa dadka reer Soomaaliland oo dunida ictiraaf ka helaynu doonaynaa taa maxaa lagu helayaa xisbi wata hoggaamiye fiican aqoon leh khibrad leh oo daacad oo dalka u daacada ayaynu ku helaynaa waa kuma waa Cabdiraxmaan insha allahu tacaala waa nin afartan sannadood soo shaqaynayay waa nin afartan sannadood soo shaqaynayay hadday tahay diblomaasiyad hadday tahay baarlamaan hadday tahay xidhiidh caalam waa nin garanaya oo soo shaqaynaya intaaba dhex joogay waxaynu leenahay ta noocaasa sidaynu ku soo celinaynaa rajada noocaasa kulmiya wuxuu leeyahay labalaba aynu heshiinaynaa waar waxaynu dadka dalka oo dhan oo isku xidhan bayn inagu doonaynaa dadkii reer caarigaaba hadda u fiirsada hadda u fiirsada dadkii reer caarigaabo reer Sanaag reer Soomaaliland ee xoolaha qaniga ku ahaa ee halkan 35 neef laygaga yaboay maanta maxaa ka nool miyay u gurmadeen miyay badbaadiyeen miyay u gurmadeen miyaa haysan wax u gurmaday wax idin iyo aadam yaa haysan hadda u fiirsada weliba inta iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheeyay dadka ku baadheeyay
oo lacag laga wuruuriyey meeday lacagtii lagaga yabo 10 milyan lagaga yabo madaxtooyadu meeday 40 milyan habeenkii lagu yabohay meeday lacagtii carabta laga keenay meeday dadkii reer Soomaaliland abaartii maxaa loo wixii waa laga soo kabanaya maxaa loo siin waayay waa ta muuse lagu kaambayn garaynayo waa ta muuse lagu kaambayn garaynayo hadda u fiirsada insha Allah way isla dhici doonaan insha Allah way isla dhici doonaan guushana wadani baa leh Soomaaliland baa leh Soomaaliland oo dhan baa leh guusha Soomaaliland oo dhan baa insha Allah ta'ala hadda u fiirsada nimankii loo dhin nimankii lahaa shalayto dadka abaara ka soo kabtaan waxu ururinayna miyaa shilin ka haysaan waayahay waxaan hore u yidhi riyay maalintaa moodayay guriguri baan u kaambayn garen albaab walba waa garaacayna guriga muuse dhexaan u garaacayna ayaan shalay hore u yidhi waxaan maanta ku celinayaa iyadoo dhaba telefoonada idinku soo dhacay reer kumbiye ka qaylinayo waa kuwan kuu sheegayay in amadu albaabka garaacayaana wiiganay ku imanayaan waxaan ugu talagalay oo qorshaha iyagu yahay qof walba oo reer Soomaalilana oo telefoon haysta waxaanu sameynay sistemkii lagula hadlayay waxaanu diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca telefoonada laydin soo diraa maaha qaar kaftana ee wadani lagu codeeya waa kuwaanu qorshaynay waa kuwaanu diyaarinay qof walba oo reer Soomaalilana codkiisaanu weydiisanaynaa codkiisa ayaanu weydiisanaynaa telefoon telefoon baanu garaacaynaa waxa weliba ku xiga hadda u fiirsada waxa weliba ku xiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ayaa arki doontaan oo telefoonada soo garaaca qof qof u soo garaaca Soomaaliland isagoo codkiisa weydiisanaya maxay taasu ku timi waa rabitaanka shacabka inaanu ka jawaabno waa inaanu weydiisanno waa inaanu muujinno inaanu dadka wax ka doonayna muujinno dadku nooma khasbanaa yana waxay leeyihiin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay waar dadku waa xor baanu leenahay waxay ka xanaaqaan dadku waa xor waxay ka xanaaqaan ceergaaba way midowday burca way midowday waar dadku uu Soomaalila way midowday dadkuna codkooda waa u xor haddaa maanta eeg hadda markii taasu dhacday maxay sameeyeen qaylada ka dhacaysa habeenada way idinkii maqlayeen TV-yada ayaa ka jawaabayo leh iyagoo shirkada eedaynaya oo dad eedaynaya farsamada tiknoolajiyadda ayaa kulmiga ku asqoobay tiknoolajiyadii farsamada ayuu ku asqoobay waxay garan laayihiin shalayto inaan ahaa guddoomiyihii telefoonada mid ka mid ahaa oo aanu farsamadeedii garanayno waxay garan laayihiin inaanu aqoonyahankii jaane siinay waxay garan laayihiin inaanu dhallinyaradii jaane siinay oo aanu farsamada iyo tiknoolajiga aanu u siinay jaanes ay dadkooda kula hadlaan taasay garan laayihiin kulmiya asqoobay kulmiye ayaa asqoobay oo marba geed isku qaadaya sidii laxgowracan marba geed isku qaadaya waar dadka reer Soomaaliland ma khasbanay cod weydiiso dadka reer Soomaaliland ma khasbanay cod weydiiso 4 milyan oo qof ee Soomaaliland jooga waan ku celinaya inta telefoon sida telefoonkaanu kala hadlaynaa inta waxa weeye guri lana gurigaanu isku daynaa inaanu garacdo wixii suurtagal noqdo insha Allahu tacaala taasay ka asqoobeen maxay arkeen dabayshii guusha dhacaysa wadani ku socotay arkeen dabayshii waxay arkeen jawaabtii dadkay arkeen jawaabtii dadkay arkeen muuqaalkii dadkay arkeen insha Allahu tacaala ma dhawa maanta abuu bilaabmayba ma dhawaba laysma gaadhin cagaa dhulka ku xejiya reer kulmiyow cagaa dhulka ku xejiya maantuu bilaabmay cagaa dhulka ku xejiya waa inoo tartan waa inoo fagaare waa kale waa waxaad la timaadaa shalay halka intii joogtay waa la arkay soo maaha shalay halka intii joogtay waa la arkay maantana waa la arkayaa maantana bulshada reer Soomaaliland baa maraga bulshada reer Soomaaliland baa qaadiyo ina kala xukumaysa kay codkeedu raacda weeye insha Allah wadani buu raacayaa maantana way muuqataa wadani wadani maalinta codkana siisaan waanu ka jawaabaynaa baayiin baayaa bulshadanu ka jawaabaynaa wadada ugu horeysa reer Sanaago biyaha iyo caafimaadkaanu ka jawaabaynaa noloshiinaanu ka jawaabaynaa shaqadaanu ka jawaabaynaa sidii guddoomiyuhu fagaaraha ka sheegay 15,000 oo dhallinyaro ama 15,000 oo qof oo shaqo 15,000 oo shaqo ayaanu ugu talagalay inaanu abuurro 15,000 oo shaqo marka horeysaba 15,000 oo shaqo inaanu abuurro ayaanu ugu talagalay ciidamadaanu ku talagalay inaanu mushaarka u kordhino oo guryaha u dhisno markii aanu taas soo saaray maxay yahdeen
وبنتودي كم دعان ولا توح لك عليا حقيقة كيني أم بيادي وعندك كينينا دقارة إنه أبورينا دل كان إنه كسر صارينا وحصر صار بعد نصمينينا تايدن كوقف قف كسيسان عون إنسان أيان ودل كيدت كجلينا شرينا واتامن جلنا هذا داي تاسال جلنا يا دل كلا جلنا يا دل كلا جو هرم رينا يا دل كلا جو دقارينا يا دت كلا جو دقارينا يا تاسان كوه هرم رينا يا مركانو نري إذا ماذا نروح جلنا هنا أيا قيل الله جود فتاي إذا ماذا وانو جلنا هنا ولي ما جوريانا وانو دسينا إن شاء الله تعالى جوريانا وانو دسينا وانو كجوابينا باهيدونا وانو كجوابينا دل يرى وانو كجوابينا وانا قاشيجينا شاريو تمام كنا شقانو أبورينا مركو هرم إن شاء الله تعالى هذا هو فير صدى وداني إسكا هاد لي مايو وداني قرش ولي هاي برنامج كيس السنة دي قو قو سو ساري قرقرام مو سو ساري سياسة ليد برنامج سياسة ليد أو بلشد كيبين ايو كاسا إن شاء الله تعالى داتك وحقوق برينا كل ميو هدي حجانس كاي واد هشاي هدا حجانس كاي كفايدي سوي دي دي كل ميو نكو وداوا موسى شلايتو وددر إن شاء الله نعرقا مقاربا إذن من دورو رندر وددر لسمية كل مية سمية وكل مية ما سمية من حوالينا هنا دي سيئي أنك أنا فريني كل مية ما سمية كل مية موسى قدومية كاها موسى قدومية كاها موسى مية كايسان هذا مالين مية كايسان موسى مالين وددر كاها دي هدا سوية شان مالين هدا انت هدا يي عبد الرحمن عرام معارض ويقصور نقصور جيدي وكاها دي وددر وو تاقيري فيصل معارض ونقصور جيدي وطلع وكاد لو تاجرين قلها قوت دمو تاجرين كل مية موسى قدومي كها مالن مو تاجرين مالن هذا هو فير صدى مالن مو تاجرين موسى مالن مو تاجرين ما نودك كلام دفنه بل أنو نرانو سمال مو تاجرين بل أنو نرانو سم سمي تاجرين بل أنو نرانو دك كلام مي تاجرين واردك دك يدل كدرين أيه قف ولي مو تاجرين موسى ما أنت لبده وين أنا ذيك دوريا مدح وشنو كوي من أوقتين شنو كوش رح من أوقتين أي أنا وضع ندي سمينا يا وشلا مو تاجرو شلا يتو مو تاجرو وعنو لا نقول وضد إن شاء الله تعالى وايدي سمينا دلك وضدنا وهرو مرينا عدكينا وضد سيا عدكينا دلك كوبا دالية عدكينا وجوهي ليا قرني ملا تبي على ده وجوهي لينا قرني ملا وجوهي ليا dad badan ba hadlayo yani runtii ka dambeeya waxa loo soo horumariyay inaan dadka la hadlo aad iyo aad u mahadsantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh